الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا لوعان ونكسن ميل البو النجدة ونيسان هلكن وتلفشن كقرن كصومالي استوديو وكلية هي مجالة لندن أي ودن كيو كي برنامج كون وبرنامج كي حكت بالشدة برنامج كون كون في نهاد بموضوع عن سلين هاي مهم أيوة هي بالشدة صومالية إن الله وذاقنا أيانو برنامج كقصو قذنا maanta waxa marti inoogu ah mid kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Aadan Shaacir sida aad la wada socotaan ama aad ka daawataan barnaamijyada ay gudbinayaan warbaahinta baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay yeelanayeen ka hor fasax ay hadda ku jiraan kal fadhiyo iyo sidoo kale kulamo ay uga xajoonayeen arrimaha horyaala baarlamaanka oo kamid ah shaqooyinkooda ugu muhiimsan oo ay u fadhiyaan xarunta baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya magaalada Muqdisho hadaba maanta barnaamijkeena waxaan ku gorfeynaynaa maxaa u qabsomay ka hor fasaxan iyo kii horeeyay intii u dhaxeysay kal fadhiyadii ay yeelanayeen baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya maxay sidamacsan yihiin qorshayaal ah oo lagu horumarinayo waxqabadka dawladda Soomaaliya amaba siyaasadda iyo sidoo kale to waxyaabaha horyaala baarlamaanka ay ah inay qabtaan maadaama ay matalaan shacabka Soomaaliyeed sidoo kale to maxay shacabka Soomaaliyeed u marinayaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed isagoo ku hadlaya afka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya xildhibaanka maanta inaga la qayb qaadanaya barnaamijka fikradda ah in xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay ka yihiin qayb muhiim ah khilaafaadka iyo sidoo kale to mararka qaar siyaasadaha adkaada ee ka soo curta xarunta baarlamaanka ah ee federaalka ah ee Soomaaliya ama buuqyada ka dhaca mararka qaar xildhibaanka ayaa imika barnaamijka aan ku soo dhaweynayaa sidoo kale isaga ayaa noo qaada dhigi doona oo ku waydiin doona su'aalahaasi iyo kuwa kale taba inta uu barnaamijku soconaya aan u mahadceliye dhanka kaamirada waxa barnaamijka inaga saacidaya isla markaana farsameynaya Yusuf Ibrahim Garbey xildhibaane ku soo dhow barnaamijka sidoo kale to waxaad sii raacisaa waxyaabaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka hor fasaxa hadda aad ku jirtaan ee aad qaadanaysaan ka horeeyay kal fadhiyadii aad soo qaadateen iyo sidoo kale to waxyaabihii aad uga doodeen waxyaabihii soo qabsomay aan kugu soo dhaweeyo ugu horeyn ma maasantahay runtii aad u maasantahay TV-ga Soomaali National waa idin salaamayaa marka hore salaam kadib marka hore intaanan arrimaha weydiisay caamka ama generaalka intaan guda gelin waxaan jeclaan lahaa in aan u tacsiyeeyo ummaddii Soomaaliyeed qarxi ayaan horey ka dhacay hotel Maka Mukarram intii ku geeriyootay gaar ahaan safiirka Yuusuf Barebari ilaahay u naxariisto oo ahaa nin saaxiibkay isku iskuulna aanu ahayn waxaan ilaahay uga baryayaa isagii intii ku dhimato Jannatul Firdaws inuu ilaahay ka waraabiyo intii kalena inuu ilaahay shifeeyo saaxiibkay guri iyo hotelka iska lahaa isagana waa ugu tacsiyeynaa dhibka hotelka ku soo gaaray markaan taas halkaas uga soo baxo su'aasha weydiisay waa su'aal guud weeye fadhiga baarlamaanka Soomaaliya intii kal fadhiga hore ee dambaba howlo badan oo fara badan ayuu qabtay howlahaas ay ka mid yihiin shuruuc badan oo jiilay ayaa la soo gudbiyay oo qaar magaratay ay soo daaheen oo muhiimna u ahaa dalka in maaragtay la soo gudbiyo marka waxaa ka mid ah shuruucda tii guddiga doorashooyinka waxaa ka mid ah tii federalismada haddaan wax kaaga sheego waxaa ka mid ah budgetkii oo la gudbiyay waxaa ka mid ah adiga hal iyo laba iyo laba iyo saddex iyo afar ma dhihi karo laakiin kal fadhiga hadda runtii kii kasii horreeyaba kii dambe shaqooyinku way yaraayeen laakiin kasii horreeyay xaqiiqadii yacni sharci hindisiyaad badan ayaa lasoo gudbiyey oo kii ugu muhiimsanaa oo ahaa kii hadda ugu dambeeyay guddiga doorashooyinka oo hadda la sameynayo iyo kii xuduudaha iyo federaalismada oo isagana lasoo gudbiyey mid aan kale oo ah ii sheegay fasaxa baarlamaanka markii inta u dhaxeysa meantime dadka fasaxay galaan fasaxa baarlamaanka waxaa loogu talagalay in nin walba uu maaragtay meeshii uu ka yimi ama constituency-gii uu ka yimi inuu tago oo dadkii la kulma bulshadii uu matalo inuu dhexgalo in ay soo aruuriyo xogta runta oo meesha taalla in baahidooda iyo wixii u baahan yihiin iyo wixii u baahan in wax laga qabto in magaratay ay soo gudbiyaan ay baahida dadkana ay u soo gudbiyaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya aniga hadda fadhi shir midka fasaxan hadda mooyaane kii kasii horreeyay iyo kasii horreeyayba waxaan tigay constituency-ga aniga ka tirsanahay gobolka Jubbada Hoose ama Kismaayo ayaan tigay dadkii baan dhexgalay waa la sheekaystay maamulka baan is aragnay howlaha sidii u socdaan baan soo arkay
dhibaatooyinka dadka haysta iyo wixii ay u baahan yihiin iyo wixii magaratay ay dowladda kaga baahan yihiin ayaan magaratay kasoo xogti baan kasoo aruuriyey waana u gudbiyey baarlamaanka federaalka soomaaliyeed aswel madaxweynaha hataa asiga hataa marmar waa u tagnaa briefing waanu ka siinaa arrimaha noocaas oo kale marka walaa howlo badanaa la qabtaan dhihi karaa maaragtay wadiin labadii kala fadhi oo maaragtay ee baarlamaanka federaalka hadda intii qabsoomay waa tahay baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya waxa uu leeyahay guddiyo sida guddiga dhallinyarada guddiga maaliyadda guddiga siyaasadda iyo sidoo kaleeto guddiga arrimaha bulshada guddiyadaasi haddii aad noo dul marto qaab nooce ayay u shaqeeyaan maxayse tahay howlaha ay u hayaan bulshada soomaaliyeed waa su-aal fiican waay mahadsan tahay baarlamaanka wuxuu u kala qaybsan yahay 15 guddi guddiyadan way fara badan yihiin guddiga dastuurka jira guddiga amniga qaranka jira guddiga adeega bulshada jira markaan qaar kaaga sheego guddiga dastuurka jira guddiga waxaa jira gaadiidka cirka iyo dhulka yacni wasaarad walbaba guddi la shaqeeya ayay leedahay oo si toosa oo la shaqeeya guddiyadaas waxay qabtaan markii aanan kalfadhi baarlamaanka uusan jirin ayay maaragtay waxay diyaariyaan doodahooda iyo sidii loola xisaabtami lahaa guddiga fulinta waxaa loo sameeyey waxa weeye guddiga fulinta inay la xisaabtamaan magaratay ajendahooda koowaadna waxa weeye in magaratay accountability waxa la yidhahda ama la isla xisaabtan wixii ay qabteen iyo wixii ummadda u qabteen maadaama annaga annahay dadkii matalaya shacbiga soomaaliyeed shacbiga shucuurtooda ayaanu ku hadlaynaa iyo magaratay wixii qalbigooda ku jira codkoodii baanu nahay oo magaratay gaarsiinaya meesha aysan ayaga gaarsiin karin intaasan u joognaa meesha marka guddiyada howl fiican ay qabtaan way la xisaabtamaan dowladda guddi walbaba waxa waaye wasaarad ama hal mal wasaarad ama saddex wasaarad ayuu qaabilsan yahay aniga for example marka aan kaaga waramo aniga waxaan ka tirsanahay guddiga adeega bulshada waxaana ahay guddi hoosaadka dhallinyarada sportiga ayaan guddoomiye u ahay maadaama ciyaartooy hore soomaaliya national man lakiin u dheera kooxaha soomaaliya waaweyn horseed kooxda horseed la yidhaahdo ayaan u cayaari jiray maadaama aan sportska aan khibrad iyo u leeyahay aan ku dhex jiray muddo aan soo cayaaray hataa guddigaas ayaan ku jiraa hawsheennana waxa waaye in dhallinyarada loo sameeyo magaratay meel waxa la yidhahda vocational training in loo sameeyo maaragtay meelo ay ku cayaaraan marka waxaa arkaysaa badanaa dhallinyarada wadooyinkay ku cayaarayaan ayay kubadda ku cayaarayaan marka sportigana saa la socotid waxa weeye waxyaabaha dadka qabiilkana ka tirtira at the same timena dadka bara team work in lagu wada shaqeeyo caafimaad uuna leeyahay macnaha waxaaba ladhahaaba mente sana in corpo sana macnaha jismi caafimaad qaba ayaa caqli caafimaad qaba keena marka arrimahaas kulleyto hadda wasiirka hore uu tegay aan la shaqeynayay haddana wasiir cusub baa la keenay wasiir maxamed cabdullaahi nuux iyo nin kaloo saaxiibka isagana wasiirka ku-xigeenka ee dhuubo waxaan rajeynayaa inaan meeshaas xafiis aan ku yeesho si aan magaratay aan tala cad iyo magaratay aan uga siiyo dhallinyarada sportiga marka shaqadeena anaga taas waa guddigayaga guddiyada kalena guddi walbaba laakiin guddigayga adeega bulshada sportiga dhallinyarada kale ma qaabilsan caafimaadkana maadaama adeega bulshada ay ka mid tahay iyadana waan la sheekeysanaa waan la xisaabtanaa wixii u qabsada tacliinta sare iyo waxbarashada intaba iyagana guddi hoose adiyay leeyihin oo nin walbaba uu guddoomiye leeyahay marka anaga 4-5 wasaaradood ayaan oversight wax layidhahda ku sameynaa marka hawsha guddiyadan aada bay u fiican yahay waayo waqtina baarlamaankaana joognaa waqtiyada kalena waxa weeye guddiyadaas magacooda ayaa lagu shaqeeyaa maaragtay si loola xisaabtamo guddiga fulinta ama golaha wasiirada waa tahay waxaad sheegtay amaba aan la soconaa markii guddiyada baarlamaanka la dhisayay in ay tahay ujeedada in la isku xiro wasaaradaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo sidoo kaleeto baarlamaanka la ogaado wasaarad kastaa waxa ay qabato sidoo kaleeto la xisaabtan uu meeshii ka dhaco sidoo kalena ay baarlamaanku noqdaan isku xiraha dowladda iyo bulshada marka la yidhaahdo guddiyadaasi ilaa iyo hadda waqtiga la dhisay ilaa haddeertaan waxyaabaha u qabsoomay maxaa la dhihi karaa wallaahi waxaa la dhihi karaa wax badanna waa qabsoomeen wax badanna ma aysan qabsoomin oo qaar lala xisaabtamay oo magaratay la keenay baarlamaanka oo ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey iyo wixii ay siday wax u qabteen ama wixii qalloocan ama wixii toosina loo sameeyey waa jiraan haba u badnaatay wasaaradda maaliyadda guddiga wasaaradda maaliyadda aada buu maaragtay oo la xisaabtamaa dastuurka sidoo kale
قدي أد أشقي دفاع قدي دفاع رنتي أد بوشقي سيدا معركتي لكن قدي أن شقينين أو سفي عنا مسيدي لو قلت لك لهم شقينين ويجران لكن وش شقينت ويس عطا لكن حوجا بوخي سقبسي بدن وح بدن وهاك معيوم ماشي كبيح لكن وش شقين ويجرتا وأنا على حساب تمام وتهي إن فسح برلمانك إن وجددي سو حيتهي إن برلمانك ما دام نظام فيدراليزم هلو وصل حري xilibaan kasta uu ku laabto gobolka uu ka soo jeedo ama dadka uu matalo in xilibaanada in fasax ay galeen way ka soo laabteen kalfadhiya ay qabsoomo howl badan ay qabteen hadana fasax ay ku laabteen si hadana ay ugu laabtaan in ama u sii wadaan maxaa la yiraahdaa in isku xirki bulshada iyo baarlamaanka iyo sidoo kale to kala dhicinta bulshada Soomaaliyeed ama u gudbinta waxii uu qabso wixii uu qabsamay baarlamaanka in ka adiga xilibaan ahaan in gobolka aad ka timid in jubada hoose een markii aad tagtay dadku een maxay maxal yiraahday kula wadaageen een maxaysa dadka maxaas iska bedelay oo la dhigi kara in dawladda dawladnimada iyo sidoo kale to een dhaqdhaqaaqa dawladnimada yaani way daneenayaan am aad ugu hawayeen oo kale to marka la leeyahay oo kale to marka ama la yiraahdaba een maxaa kaaga baxay ay u arkeen een een wixii aad u gudbiseen ama warbixintii aad u gudbiseen oo ka wadeen gudahan ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya wuxuu u qabsoomay walaahi waa su'aal fiican waa anaga meesha markaan tagno dadku waan xog wareysanaa afkaarta ama dawladda nidaamkii ku shaqeynaysay habkiin waa u sheegnaa inkastoo xogaa federaalismada dadkii xogaa ku wareersan yihiin sida uu u socdo iyo sida ay tahay oo anagu waa wax nagu cusub waxaan federaalismo leeyahay laakiin dadku waan u gudbinaa dawladda inay tahay dawlad federaal in ma garatay gobol walbana uu leeyahay autonomy oo ma garatay laakiin dawladda federaalka ay hoos imaanayaan taas ayaa horta ka dhaadhicinaa muhiimadda maxaa jira dhe waa inay horta ogaadaan federaal wuxuu yahay waanu ka dhaadhicinaa after that taas kadib dadka runtii dawladda way ku qanacsan yihiin laakiin dawladda lafteeda waxaa laga rabaa meelaha annaga constituency-ga ama meelaha ay dadka joogaan in adeegii uu tago adeegii bulshada ama serviceka waxa loo yaqaano waa hadda meesha aniga gobolkaas Kismaayo antiga runtii dadka aad waxay uga cabanayaan isbitaal la-aan iyo daawo la-aan baa looga cabanayaa iskuulaadkii iskuulaad fiican ma jiraan wadooyin fiican ma jiraan dadku wax badan ay ka cabanayaan oo runtii oo haddii la sameyn lahaa micnaha keeni lahaa si meeshay hadda joogaan meel ka sii wanaagsan ama dawlad jacaylka wuxuu ka yimaadaa sida cunugaa dhasho adigoo kale waa cunug adaa kabsan kara dadku waa in la kabsadaa waxa lagu kabsan karaa waxa weeye dawlad wanaag ama good governance waxa la yiraahdo iyo musuqmaasuq iyo yaraada iyo dadkii ayagoo cadaalad ku hela meeshay ay joogaan marka waxyaaba badan aan ka maqan waxyaaba badanna waa fiican yihiin way toosan yihiin anay kulleyti ilaa 10 ilaa 11 jeer uma lahayn waa xildhibaan iiga badan inuu tegay meeshii u ka yimid ama anaga bardo aad elected minin selected aana saa la socotid laakiin selectionka taa dad uma lahayn maa xildhibaan iiga badan inuu tegay ilaa 10 jeer waa tegay magaalada Kismaayo maamulkana waan la kulmay maamulku way dadaalayaan runtii aad bay u dadaalayaan markii dhinac laga fiiriyo laakiin waxyaaba badan aa ka dhiman ay ka sugayaan federaalka dawladda federaalka marka waa rajaynayaa in maaragtay nin walbana waxa waaye meeshuu tago waxbuu ka keena warbixinuu ka keena da goobo aan la tegi karin waa jiraan sida xaqiiqada aad iyo aad marka aad tagtaan waxbaad kusoo arkaysaan marka aad la wadaagtaan dadka dawladnimada iyo maxaleeda hawshii u socotay iyagana waxbaad kasoo maxaa la yiraahdaa maqlaysaan ama idiin sheegayaan sida haddeertaan in isbitaal ay u baahan yihiin oo kaleeto waxyaaba aad kasoo aragtaan ama aad kala soo kulantaan oo kaleeto ma kula soo laabataan dadka ay qusayso ama wasaaradaha ay qusayso ama gudiyada kaleeto ma kala niqaashtaan si dadkaasi loo gaarsiiyo adeegyada ay u baahan yihiin oo kaleeto wixii ma garatay oo grievance ama wixii dhibaato ah ama wixii u baahan yihiin dadka maadaama anaga aan nahay dadka u dhexeeya iyaga iyo dawladda oo iyaga anaga codkoodii aan nahay ama dadkaas dad codle maa laakiin codkoodii waa annaga basically marka waan gaarsiinaa hay-adaha wasaaradaha waan gaarsiinaa baarlamaankana waa looga hadlaa oo hataa maalintaas debateka ama dooda maalinta iyada jirto nin walba meeshii uu tegay ayuu ka warbixiyaa isagoo odhanaya magarata saasaa loo baahan yahay intuu xaasaa looga baahan yahay xagga kan baa looga baahan yahay wixii dadka ay tabanayaan ama wixii ay dadka doonayaan markaas oo daruuri ah in magarata waa laga hadlaa waana la sheegaa badanaana wasaaradaha waa gaarsiinaa inkastoo hadda ay dawladda amkaamiyaadkeedana iska yaryihiin dhanka kale markaa ka fiirisay laakiin waan gudbinaa
marka laga laabto fasaxan baarlamaanka in hawlo kale ayaa horyaala in runtii waxyaabaha ugu weyn oo bulshada Soomaaliyeed ay isha ku haysana waxa ay tahay in hawsha sidoo ay u dhici doonto sanadka 2016 iyo markana soo aadan in marka aad bulshada la wadaagto in hawsha sidoo u socoto baarlamaanka si u shaqeynayaan iyo sidoo kale toosaanta siyaasadeed guud ahaanba ma isleedahay ama rajada shacabka Soomaaliyeed ah in 2016 la gaaro in hadafyada ugu weyn oo la higsanay oo ah in hal qof iyo hal cod ama doorashadu inay u dhacdo la filayo sanad 2016 in madaxweynaha oo kaleeto ama dowladdu maxay leedahay in doorashooyin iyo nidaam haddirtaan maxay leedahay ay sii bilowdaan ay sii socdaan oo kaleeto ma isleedahay marka waa la gaari karaa amaba in maxay leedahay way socotaa ama way muuqataa adigu bulshada la wadaagay haa su'aal adag waay oo wanaagsan at the same time runtii qof walba maskaxdiisa ama madaxdiisa ka guuxaysa waa runta dadkii waxay sugayaan in laga baxo marxaladan lagu jira hadda oo ah power sharing-ka oo maaragtay ama 4.5-ka wax qurux badanna maaha oo dadku waxay jecel yihiin oo magaratay in laga baxo waxaan waji kale ama magaratay system kale oo xoogaa cadaalad iyo keena iyo rabitaankii dadka waa kala laba qofka markuu qof loo xulo iyo markuu isaga qof dooranayo marka tan dadka markaan fiirino dadka waxay jecel yihiin isbeddel dhab ah oo degdeg ah oo ah in 2016-kii lagu gaarsiiyo hal cod hal qof in lagu gaarsiiyo one man one vote in lagu gaarsiiyo waa la gaarsiin karaa haddii aanan isqabqabsigii hore waayo waqti badan wuxuu kusoo lumi waa garan kartaa waa ognahay magmadoontu waa nin walbana waa ogyahay isqabqabsi siyaasadeed waxaa yimid afkaar kala duwanaasha aada u adag muddo runtii lagama shaqaynin wadadii noolagu talagalay ama rotiinkii noolagu talagalay ama proceskii la rabay in la wado ma ayna process kalaan galnay oo magaratay dhibaata timid waxba waxaa isqabsinayay madaxweynihii Prime Minister-kii umuma positive way oo markii hore waygii hore waad ogtahay markii isqabsi uu yimaado wadamada jaarka dadka looga yeeri jiray oo magaratay kala bixin jiray laakiin garaadka siyaasadeed ee hadda baarlamaanka iyo ii sheeg madaxweynaha oo executive-ka iyo Prime Minister-ka oo fulinta madaxdu ah waad aragtay si sharaf leh waxaa loogu kala saaray baarlamaanka taas lafteedu waa guul weyn waygii hore waxa la iskaga yeeri jiray meelahaas kale wadamada jaarka midaana ay leedahay higsiga 2016 ma la gaari karaa waxaan ku leeyahay haa waa hadii si dhaba loo shaqeeyo waan iska qabsi dambe oo san iimaan oo qaladkii hore laga barto darsina laga qaato haa waa la gaari karaa sanad iyo jajabaare dastuurka qabi qabnaanta dastuurka hadii la dhameeyo waxa la yiraahdo statistic ama censement dadka la xisaabiyo dadkii la hor dhigay referendumka ay magaratay ansixiyaan guddiga doorashooyinka waa la sameeyay hadda waa la sameynayaa already waan qabaa aniga wax walba waa macquul waa la sameyn karaa higsigana waa la gaari karaa laakiin waxay u baahan tahay shaqo adag iyo daacadnimo iyo in loo tafataxeeto ayay u baahan tahay laakiin waa la gaari karaa aad iyo aad marka aan kasoo tagno howlaha baarlamaanka maxaa la yiraahdaa magaalada Muqdisho aad iyo ka timid magaalada sida horumarka iyo sidoo kaleeto sida maxaa la yiraahdaa shacabka iyo siyaasadda oo kaleeto la jaanqaadayaan iyo sidoo kaleeto nolosha guud ahaan waa sidee wallahi nolosha runtii markii aanan runtii ka hadlaan beentan iska dooro noloshu aad bay u fiican tahay hadda yacni maalin walba maalin kowbad ka sii dambeysa waxaad moodaa dadkii inay magaratay ay wadaniyadii soo noqonayso damiirkii uu shaqeynayo ganacsiga uu soo laabanayo bilicda magaalada ay soo laabanayso horumarka uu socdo ganacsigana uu socdo group-group-esigii oo ku salaysanaa hab qabiil inuu iska dhamaano intii isku dan aba dantooda ay fushanayso dantooda ay raacanayso marka magaalada way fiican tahay iskamali way iska taasi tahay habeenkii ilaa 4-6 saac waa la socdaa baarakaliida waan tagnaa isku socodku way fiican yihiin dad badan oo dibadda ka yimid oo dalxiis keenya meelaha uu aadi jiray halkii aanay yimaadaan dalkan waa dal fiican oo runtii aada u qurux badan qorax fiican leh 32 degrees centigrade oo magaratay hawo fiican leh ka hawo fiican wadamada jiiraankeena 100% wax walbaba kaga fiican marka dadka waxa ogaa inuu adiga waxaa maqan
xogaa waxaa maqan shaqaa maqan meeshii in shaqo loo abuuro dadka especially dadka dhalinyarada waxaa haddii shaqo loo abuuri lahaa waxaan aaminsanahay ama la mashquulin lahaa inay saas ka fiicnaan lahayd laakiin waxyaabo badan oo wanaaga ayaa meesha ka muuqda runtiigudiyada baarlamaanka waxaa ku jira guddiga dhallinyarada ama xiriirka dhallinyarada ama isku xirka baarlamaanka dhallinyarada si kale haddii aan u dhigo guddiyadaasi waa maxay shaqadooda ma ka mid tahay in dhallinyarada loo abuuro kaleeto xirfado shaqo ama xirfado lagu baray waxyaaba ay ku shaqeystaan si ay shaqooyin noloshooda maxaa la yihahday ugu kaafiyaan ugu samaystaan waxyaabaha ay qabtaan maxaad nooga taaban kartaa guddiga dhallinyarada guddiga dhallinyarada iyo sportiga soomaa guddiga dhallinyarada guddiga dhallinyarada runtii way baraawujiyaan dhallinyarada waxayna siiyaan maaragtay talooyin ay ku shaqaysan lahaayeen ama tusaalooyin ay siiyaan laakiin wax practical oo hadda oo dhallinyarada loo qabto aan ku dhigi karo way jira haddaan ku dhobeen aan kuu sheegaya maxaa lagu tala jiraa in loo sameeyo maadaama guddi muhiim uu yahay amaba guddi jooga meeshii maxaa dhallintiina ay u baahan tahay in loo sameeyo isku xir iyaga iyo dowladoodii isla markaana loo abuuro xirfado sida magaalada mararka qaar maxaa leeday wasaaradaha qaarkood ay siin jireen tababaro dhallinyarada isla markaana shahaadooyin ay ku qaataan kadibna ay ugu shaqeystaan iyagoo dalkoodii jooga maxaa la damacsan ama qorsho ah oo maxaa la yihahday ku tali jiraan guddigaas qorshaha uu fiican yahay qorshaha hadda loogu talagalay wasaaradda dhallinyarada iyo sportiga waxaa kuleeto in dhallinyarada loo sameeyo sa carabku dhufatay waxa la yihahda vocational training oo magaratay wax la baro xirfadana la baro oon muddo dheer aana qaadanaynin marka isla markaana magaratay ay ku shaqeystaan waayo qofka waxa maqaalinta haddaa siisid kaluunka isaa dabanaya ama malaayiga isaa dabanaya marka qorshooyinkaas badan way jiraan in tababaro la siiyo wayna aadaan tababaro gudahana waa lagu qabtaa runtii tababaro badanaa lagu qabtaa seminaaro badanaa la qabtaa adiga baa la socotaa hay-adaha qabta ama local oo maxalli ah ama kuwa magarata dibadda ka yimaado internationala dhallinyarada soomaaliyeedna runtii aniga waxaan aaminsanaa aada u firfircoon yihiin dalkoodana way jecel yihiin laakiin waxay u baahan yihiin fursado badan in loo abuuro haddana way socotaa dowladda madaxweynaha xasan sheekh oo garowdeenka ka yahay way ku dadaalaysaa runtii in ay maaragtay arrimaha dhallinyarada oo runtii muhiim ah focuskana uu saaran yahay waxaan rajeynaya sanadkan inay wax badan isbedeli doonaan aada iyo aad haddii aan usoo gudubno baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya marka bulshada la fiiriyo o kaleeto ay arrimaha siyaasadeed xoogaa yarac kirmaan oo kaleeto dadku waxay idinku eedayaan in maxaaleeda aada focus garaysaan waxyaaba adinka dana idinkugu jirto hase yeeshee dadka iyo bulshada aada matashaan oo kaleeto inaad iska ilowdaan maxaad bulshada u marinaysaa halkan adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka wallaahi waxaan bulshada ku leeyahay waxawaaye kuleeto baarlamaanka ayaga soodkooda ayuuna meesha ku joogaa shaqo kastoo lanahayana waxaweye kuleeto waa dhaleeceenna way leedahay ammaanna way leedahay baarlamaanka waxyaaba badan oo lagu ammaani karana waa leeyahay dhaleeceenna way iska jirtaa laakiin marka la isku daro xaggii inta waxaan qaba aniga baarlamaanka inuu si wanaagsan u shaqaynayo shucuurta dadkana uu ku shaqaynayo dad wanaagsan ka buuxaan sida runta ah danta gaarka ah danta gaarka waxay ku dhex jirtaa sideedaba danta gaarka waxay ku dhex jirtaa danta guudi ku dhex jirtaa ani waxaan aaminsanahay danta guud haddii laga wada shaqeeyo danta gaar qof walbana inuu gaarayo laakiin aniga waxaan u gudbinayaa shacabka inuu baarlamaankooda baarlamaan fiican yahay baarlamaan lagu kalsoonaan karo oo laisku halleyn karo gaarsiin karana maaragtay meeshii ama higsigii loogu talagalayna gaarsiin kara inuu yahay ayna maaragtay ku faraxsanaadaan raalin ay ku ahaadaan saas ayaan gaarsiinayaa weliba anugu sii sheegaya inaan ku shaqeyno runtii zuruuf aad u adag aad iyo aad u adag runtii waa tahay waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka inaan soo gabagabayno ayaan jecelnahay waxaad halkan ku joogtaa fasax waxaad la wadaagtay jaaliyada UK waxyaabaha idiin qabsoomay iyo sidoo kale dalka sidau ahaa haddana waxaa laga yaabaa in maxaadooyinka socda aada ku laabato dalkii hawshina halkaa ay kasii socoto bulshada soomaaliyeed guud ahaan kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba maxaad ugu baaqaysaa oo ah in ay ama ka saaran aada isleedahay haddii shacabka soomaaliyeed intaa idinku biirin lahayen alle waxbay noqon lahayn su-aal fiican runtii aniga wadamo badanaa isku soo maray fasaxiga hadda kii hore iyo kii kasii horreeyeybu aniga kuu sheegay waxaan aaday local oo kismaayo ayaan aaday oo jubbooyinka ah fasaxaan haddana waxaan door biday inaan la kulmo
bulshada Soomaaliyeed ee Yurub ku dhaqan waxaan hadda intaan dalan ku soo maray waa Denmark ee Sweden Oslo oo Norway ee halkaan hadda UK London aan joogo bulshada Yurub joogto waxaan ugu baaqayaa in ay marka ugu horeysa ay dalkooda ku laabtaan maxaa jira waxa way dalkaagu ma horto wax ku tahay nin walba dalkiisa ayuu wax ku yahay ee waxaan qabaa inta ay ayaga iimaanayaan in dibka iyo crime-ka iyo xaq jirnimada inay yaraanayso waayo dadkan waxa weeye dad maskaxaysta ayagoo boorsada kaliya wata halkan iimaadeen waxbayna ka qabsadeen waxbayna ka bedeleen dal aysan lahayn marka waxaan rabi lahaa meeshina brain waxa ka jira wax la yiraahdo maskaxdi baa ka guurtay dalkii maskaxdii oo dhan maskaxdii ugu muhiimsanayd wadamadan qurbaha ama Yurub ama Mareykanka ama Afrikadaas ay ku nool yihiin ama kuwii dhaqaalahay marka waxaan ku boorinayaa aan runtii u sheegayaa dalku waa fiican yahay dalkan wuxuu u baahan yahay waxa way Soomaali Soomaali baa iska leh inay contribution ka geystaan ayaga tagaan ee dadkii magaratay wacyigeliyaan wixii ay qaban karaan oo ii sheeg oo ama maskaxiyan ama dhaqaale ah economically inay meesha geliyaan waayo dalka maalinta by the end of the day waxa waaye dalkan tunnelka ku jira waa ka bixi rabaa waxa waaye we are the end of the tunnel waan ka bixi rabnaa marka waxa weeye hadhow laak haddaa ka sii miqnaatid waxa waaye waxa u sheegayaa inay noqon doonto Bikin ayagoo tago kale waayo dalku waa socdaa waa sii weynaana oo sii qurux badnaana markuu weynaado qurux badnaado haddii adigana aad qayb ka qaadan dhismihi dalkaaga marti ku noqonaysaa soo maaha xaqiiqada taasi tigeysaa marka waxaan dhihi lahaa intay marti ku noqon lahaayeen hadhow la kulminaha meesha Shanghai miya waa Soomaali aad u socotaa ama Singapore miya intay oran lahaayeen inay dalka kusoo laabtaan dad badanna waan arkay aniga bulshadana waan la kulmay runtii waxaana iiga muuqda weliba dhanka dumarka optimism iga muuqda dumarku xilligan waa laabanaynaa laakiin ragga badana xoogaa waxba u daama inay iscelinayaan marka laakiin overall all and all waxaan kula talinaa in dalka lagu laabto in magaratay maxaan oran jiray bidix midig guriga wax ka fiican mala soomeen east west waxa nin walba gurigiisa wax u dhaama male oo nin walbana waxa waaye contribution ama ka geysto waayo waxa waaye haddii la iska hadlo maanta o dhan anay adiga haddaan sheekeyno briiska ma karaayo maamaha jirta saas oranaysa mug tahay marka waxaan jeclaan lahaa in dadka walaalayaashii jaalkayga ee soomaaliyeed ee qurbaha ku nool inay dalka kusoo laabtaan inay arkaan horta wax socda inaan looga sheekeynin in magarata marka iyada marka ama dhaqaale ha noqoto ama maskax ha noqoto ama politically hataa ninkii hataa siyaasadda uu hami kaga jiro inuu yimaado dalkana waa u furayaa nin walba waa furayaa taasaan furintaas ayaan u fari lahaa waa tahay aada umaadsantahay xildhibaane waa tahay daawadayaal intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka xogta bulshada oo aan maanta ku wareysanaynay xildhibaan cabdulaahi maxamed aadan shaacir oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya oo iyagu magaalada muqdisho u jooga iyagoo matalaya guud ahaan shacabka soomaaliyeed meel waliba oo ay daafaa caalamka uga nool yihiin islamarkaana howlo badan ay u suurtagaleen oo qabsoomay haddana la filayo marka ay ka laabtaan fasaxooda kuna laabtaan golaha shacabka ee magaalada muqdisho inay halkaasi kasii wadaan barnaamijka waxaa isku soo dabariday islamarkaana aan uga mahad celinayaa kaamiradana naga gacansiinaya sidoo kale Yuusuf Garbay anigoo ilahana ayadiin soo saaray idinlana socodsiinayay xildhibaanka ku mahadsan yahay waqtigiisu inoo soo horay anagoo isku duban waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.